aan isma hayno qodobadii warka. Haddii aan horangudugalno faahfaahinta, kulan ku hadalayay dhisowga golo deegaanka degmada Eelbeerde ee gobolka Bakool iyo Geekasa toos ku furmi magaalada Baydhabo, iyadoo ku qaybgalay kusimaha madaxweynaha waane ee gudoomiyaha golaha shacabka. Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed waane ee gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Abduqaadir Shariif Sheekhuna Maya ayaa ku qaybgalay kulan ku hadalayay dhismo maamulan suubyowka degmooyinka sida degmada Eelbeerde iyo degmooyinka kale ee weli in sameyna golo deegaan. Kulanka maysaas oo kale dhan ku hadalay xoojinta arrimo dib u heliisiinta deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii beela caalamka galan ku jeysada lahaytay. Mayna ku qayb galay kulanka kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waana gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, wasiirada wasaarado haweenka arrimo gudo dhalinyarada iyo ciyaaro xubno ku socda UNK iyo madaxda hay'ado agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka horreyntii kulanka ku hadalay inuu soo sharaxaad ku biyay mashaariicda iyo fadaha ayaa intii ku furiyay deegaanada Koonfur Galbeed. Women Center ku jiro iyo isbartiibadii marka unfortunately isbartiibadii waa la qarxiyay. Haddana waxaan ku hol jirnaa sidii dib loogu dayactir lahay oo meesheeda lagu celin lahay. Wala weyn laba kilomitar iyo bar oo wadde ah ayaynu iyada ka dhisaynaa. Waxa xusuustan leh wala weyn accesskeeda aad u adag yahay, laakiin dadaalka Cabdirasaaq iyo wasaaradda ay noo galeen ayaa xusuustan mudan leh inay maaragtay diyaaradaha UNK ee injineeradeena saaraan oo lasoo wada qaado wixii dhan. Marka hadda waxaa inoo soo socotaa fan cusub oo Koonfur Galbeed, waana meelaha ugu badan oo lacagaha maaragtay ugu badan markii la qoondeynayo Soomaaliya dhan Koonfur Galbeed loo badiyay ilaa milyan iyo dhibic saddex. Wasiirka weli xilkan wareejina wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamul goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Madoobe Nuno Maxamed iyo ku hadalay dahfurka mashruuca maamulan suubiyowka degmada Eelbeerde ee ku shaqeeya ka arrimo dib inheliisiinta maamulka Koonfur Galbeed. Runtii in laga gaari karo dowladnimada maanta aan rabno iyo hamiga aan leenahay. Mar labaad waxaan aad ugu mahadcelinaa sida maartay fiican looga soo qayb qaatay iyo hay-adaha danaynayo inay dhismahan golaha deegaanka inay ka qayb qaataan. Marka waxay noo tahay fursad aan u codsanayno kasoo qaybgalka dahfurka lagu sameynayo Eelbeerde maalmaha soo socda. FCA iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay islambeel dhigi doonto in naga gaarsiiso madaxweynaha oo nagala soo qayb qaataan. Runtii bulshadana waxay u arkaysaa fursad aad u qaali ah. Wixii maanta la sheegay oo dhanna insha allah waxaan aad xoog u saaraynaa inaan la wadaagno xukuumadda cusub. Waxaa laga dhawaajiyey aan siin doonaa gudoomiyaha baarlamaanka sida loo wada shaqeynayo wasaaradaha iyo hay-adda TIS Plus. Gabagabadii kulanka may ku hadalay kusimaha madaxweynaha waane ee gudoomiyaha golaha shacabka maamulka Koonfur Galbeed Mudane Abduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, maynuus amaanay maamul wanaagga deegaanada Koonfur Galbeed iyo kuwadda wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed maynuus xuseyntii oo hadhawaayeen mashruuca maamul unsuubiyowka degmada Eelbeerde ee gobolka Bakool. Waxaan codsanayaa kana cudur daaranayaa inaad islamarkaasna ogolaanshadiin ka weydiisanaa inaad ii ogolaataan inaan luqadayda hooyo ku hadlo, maadaama kulanku yahay kulan Soomaaliyeed meesha uu ka dhacayna uu yahay qayb ka mid ah waddanka Soomaaliya gudihiisa. Marka insha allah kadibna dadka kale oo ajnabiga waan u tarjumi doonaa si gaarana marka luqadoodii aad ay garanayaan waan kula hadli doonaa insha allah. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan inta barnaamijkan soo qaban qaabisay hay-adaha international community-ga wadamada deeqaha bixiya ee ku howlan inay idinka caawiyaan barnaamijyada, ama runtii anoo ku hadlaya codka shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo uga mahadinayaa dadaalkooda, hadalka ma dheereynayo. Waxaan kale oo rabaa inaan dardaaran halkan midna hay-adaha iyo wasaaradaha iyo mas-uuliyiinta ku howlan howlahan qabashadooda inaan u jeediyo. Midda kalena wuxuu ku wajahan waa baaq ku wajahan shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxaa la gaaray ama aan ku jirnaa waqtigii dibudhiska, waxaan ku jirnaa waqtigii laga shaqeyn lahaa barnaamijyada iyo mashaariicda lagu horumarinayo shacabka. Faysal Maxamed Isaaq, Koonfur Galbeed TV.